madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka qaybgalaya munaasabadda heshiiska nabadeynta dalka suudaan ayaa gaaray magaalada juba ee caasimadda suudaanta koonfureed halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey dowladda suudaanta koonfureed ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan munaasabadda waxa ay u soo dirtay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay ku lahayd wadaxaajoodka nabadeed jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay higsanaysaa daris wanaag iyadoona ka shaqaynayso nabadaynta gobolka geeska afrika si loo xoojiyo iskaashiga wax wada qaybsiga iyo horumarka shucuubta walaalaha ah firdows hawaii star tv muqdisho